magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya waxaa la keenay in ka badan 12 caruur ah oo ku soo waxyeeloobay madaafiic ku dhacday dugsi qur-aan ku yaala degmada awdheegle ee gobolka shabeellaha hoose. caruurtan dhaawacantay ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan 14 waxa ayna ku soo dhaawacmeen degmadaasi awdheegle xilli ay ku sugnaayeen dugsi ay ka baranayeen qur-aanka kariimka. macalinka dugsiga oo qudhiisa ka mid ah dadka uu dhaawaca soo gaaray oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka xoogga ayaa uga waramay warbaahinta sidii ay wax u dhaceen. Hadan waxaa ka jirnay dugsiga noo ka jirna marka kuwa waxaa dhigay gandaal ba soo dhigay gandaalka mti soo dhigay banaanka soo banay anoo ilmo ilbaabka soo shal furaw maalin kalin dugsigiis hortay ahay ilmihii mti soo dayni iyo haddana ilmihii anoo dayay qaar ku mid ana dambooyaan waxa meeli haddana gandaalkan hortay soo dhigay ilmaha dhaarkaasa dhaawac ka dhigay ilmo badan bawalka deeri meelasay anna saas goob joogunka hortay ilmo badan ka dhigeen anna saasay meelasay oo gandaalkii oo lamaad oo lasoo ridi kaasba saasay nin galay dhaawacyadaasay badan kaasaa niiriday dugsiga ilbaab yeen kasoo dhigay degmada awdheegle. tirada guud hadda wixii haddan takroogna waa had ilmo oo 10 iyo meelahaas way hadda wixii yaryar haddii lo hadda kala weyn hadda 4 qof kaan 10 iyo 4 qof waa tirada ahaan dhammayshada wixii hadda beledkeen haddii xaaladan saas naateen baa daawo iyo walinni la rooray wixii kala beledka in walbadan ba iska jijira dhaawacyooyin badan la tilmaamay laakiin un hadda mugo wixii hadda xaadir ahaantan ku roogno intaan baahan laakiin dad badan oo dambooyin oo xaaladaasi haddii aan xaalad saas naadeen guriga baseeday markaas ay adanimo walaalay soo qaadeen waxaan jeeyay hirada eedankiina meeliya waxaan iwaalan in irbidii oo la hoojin iyo dhiig joojin baadijan waxaan soo saareen baawr iyo in khaase baadijan waxaan soo wareeri oo liisii wareejiyay baawr hoomeen soo wareejiyay sidii oo isbitaalka hadan dawladda la nisheene. Shamis Cabdi Geethi, warbaahinta City, Muqdisho.